munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkeedu ahaa kulan ay yeelanayeen wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka ka jira. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Marwa Qadiije Maxamed Diriye, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheikh Mudey, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqo Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, wasiire ka tirsan maamulka goboleedyada dalka ka jira, waalidiin, arday iyo baaxadda isboortiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqo Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, waxa uuna sheegay in wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir uu ka dhexeeyay wada shaqeyn wanaagsan in la wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sportiga in ilaahay digiis dhowaan garoonkii istaadka muqdisho uu gacanteena ku soo noqon doono oo qorsheheena uu yahay fasiilaadkii loo baahnaa sida gudoomiyaha olombiga uu sheegay oo aanu ka jirin gobolka Banaadir inaan ka hirgelino oo aan ka dhigno garoonkii caalamiga ahaa istaadka muqdisho la yaqaana ee muqdisho. Midda kale waxay tahay inaan walaalada iyo saaxiibada ka yimid dowlad galbeedyada inaan idhaahdo magaalada Muqdisho waa hooyadii dalka Soomaaliyeed, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, waa gurigiinii shariik oeyda gurigeeda ay tahay anigoo tuqi magaal ahaan sharaf ay tahay inaan idhaahdo gurigeeda ku soo dhawaada waana gurigeeda. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo runtii dhiirigelin u diro dowlad goboleedka Jubbaland oo insha allahu Oktoobarka soo socota qaban doona tartanka gobollada oo la isugu tegi doona halkaas. Waxaan leeyahay runtii sida uu cabdiraxmaan sheegay wasiirka, waa runtii culays aan sahlanayn dhaqaal ahaan, mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba. Haddii aan nahay gobolka Banaadir waa idinku ku hambalyo doonaa insha allahu tacaala. Waxaana nahay walaalgarkiina taagan. Aad iyo aad ayaa umaadsantiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Cabdiweli Sheikh Ibraahim Mudey oo madasha munaasabadda ay ka socotay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay wasaaradda dhalinyarada isboortiga in ay tahay wasaaradda keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay mideyso hoosha ay hayaan uu ku bogaadinayo. Marka waxaan filayaa inay hoosha ay xuquuqaal u yihiin inta badan, inta kale oo cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada ninkan howlaha maalinba meel ay soo joogo. Waxaan rabaa farsamada hoose in aad si fiican usuu fahamtaa midnimadana laga shaqeeyo. Muhiimadda midnimada waa intaan soo marnay waa garan kartaa Soomaaliya 26 sano ku soconaa. Kulanka waxaa soo xiray Qadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, waxayna sheegtay in kulankan uu ahaa kulan is-arag wasiirada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxayna sheegtay in dhowaan ay safar ku tagi doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira oo ugu soo horeeyo maamulka Jubbaland. Waxaan isla qaadanay in aan dhismo gole qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo diyaariyeen golo-dhalan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku meelgaar ah. Golodaas waxaa ka qaybta ka ah wasaaradda gobolka Banaadir dhammaanteen, taas oo lagu soo dhisi doono laguna soo dhamaystiri doono howlahaas muddasan gudaheeda si loo helo. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.